markuu gaaday lacagta bajaajkoo diray gurigiisu iska tegey habeennimada haduu sirid ilkiiba malaama waxa ilka uisato bajaajka kusoo dhex tegay way ka dhaceenba marka was barbaaday ilkii u waayay arooskuna subaxnimada loo balansay odaya marka waxa dhici jirtay marka wuxuu diidi jiray odayaasha hore oo ahaa buuxin iyo ilkahaagii artificial lagu gelinayay waxaas wuxuu u arkaa wax ma khiyaali uu arkaa ilig baa xanuuna meel unbuu tagay waa laga jiidaa ku kaleda xanuunaya hadana ilaa afki waa la isticmaalayaay wuu tigayaa wuxuu odhanayaa maayo iga saar waa laga jiidaa aabbaha lagu dabeeyey maayo iga saar goosiyuu soo dhameeyey goosi markay soo dhammaadeen ilkii horaa laysla soo galay ilkii horena xabad kasta sida xanuunis u saarayay ilkala-aan buu noqdo marka isaga marka ilkala-aana oo isaga waxba uma arko inuu ilkilaayay waxba uu ku qanacsay ilkii dhan wuu wada guray waxaa dhacday marka gabadhiisa corod kale soo doontay berigii hore haddiiba caruurtiis ay yaraneedo ilkala-aana waxba u arkaynin gabadhiisa lasoo doontay marka gabadhiyaa lacag soo siiso wuxuu tiri aabo sida macquul maho ii sheegay in ilka soo xidho ma ilkaa lagu soo geliyo aabo intaa ka baxo gabadheed wada kasoo reexday lacagna soo siisay weli wuu diidan yahay wuu soo carar marka wuu yimid odaygii marka dadka markay ilkaha sidaa ay u dhammaadaan oo ilka wax lagu qabto aanan lahayn ilka marna la bixiyo marna la geliyo saqaf ah oo ciridkood iswata ayaa loo geliyaa odaygii ilkii aan ku qancinay okay buu yidhi waa u gelinay waa loo sameeyey toddobaad iyo ayaa loo waday shaqada waa la dhumi kor iyo hoos waxaa laga dhigay sida dhallinyaro u ahaa laakiin ilkaan waxa weeyaan ilka marna la bixinayo habeenkii uu meel yaro gashanayo subaxiina uu gashanayo weeyaan shaw odaygu wuxuu isleeyahay un arooska gabadhun ku dhaafay inuu isticmaalama doonayo marka sidaa usoo degtay haya digtor ma dhamays buu yidhi ha waa dhamay maraayadun buu yidhi fadhaq fadhaq jeebidii soo gashtay ilkii karyoos intuu iska yara rijiy uu yidhi tishara siiya wuu dubtay jeebadoo gashtay ilkii adi hadar maxaa siiya may iska daayo keliyaata maalintii arooskeeda taa uma xidhan inta kale maba doonayiba wuu bax marka bajaajoo raac bajaajoo raacay beri marka gabadha arooskeeda weeyaan waa maalin khamiis way kusoo hagaagaysaa waxaa la doonaya arooskii meherkii wixii inuu tago wixiise jeebaduu ku sitaa waxaa dhacday marka galabbeed waa xasuustaa bajaajii oo raacay xaafad intuu gaaday markuu gaaday lacagta bajaajkoo diray gurigiisu iska tegey habeennimada haduu sirid ilkiiba malaama waxa ilka uisato bajaajka kusoo dhex tegay way ka dhaceenba marka was barbaaday ilkii u waayay arooskuna subaxnimada loo balansay waa la soo bac anoo shaqada ka baxay gurigii xaafada jooga drr gabadhii weeyaan digto hore aabba sidaan u yeelay ilkii jabatuu kusoo qaatay way ka dhumeen imikina ilki u samaysan doonaynaa war anu waa daalna imika shaqa kasoo baxay may looma samayn karayo may digtore wax allaale waxaad doonta igu sheego waxaad doonta ha kugu qaadto de gabarn waa iska garanaysaa aabeedo la aroosa iyo mustaqbalkeeda iyo aabeen waxaan doonayaa caawa ilaa waaga ka baryaya haddaad ii shaqay karaysa inaad ii shaqayso waxaad doontana igu sheego markii ay noqotay markaa saddex sacaweynimo inaan galnay shaqo inaan galnay wax toddobaad lagu sameynayay inaan ku sameyno hal habeen oo habeenka dhan sidaa u taagnaa oo ilka la sameeyey odaygii marka markaa sida ilkii ugu geliyey wuu qaatay ilaa imika u isticmaalay ilkiisu way ugu jiraan marka dad marka u shaqeynaysa marka odayaal badan baa naga qabsanaya marka aad arkaysid waxaaniba inay u malaynaya wax khiyaali ay u malaynayaan fahankii ayaa weli jiray waxa dhacday hadda kahor gabadh ayaa marka waxay ii keentay muxuu ay ii sheegeen ilmaheedii yar oo sidaas oo kale oo ilmihii afshiir ay keeneen ciridkii ay barareen ilkihii ay ku jajabeen madmadowgoogii soo taagan yahay ayay ii keentay marka ilmihii yar marka markaan eegay xaaladii oo muxuu ahay sheeg ilka dhacsigana ma dhowa haddaa marka aan ilka dhacsigan ka hormarno waxay noqonaysaa ilkii kale mustaqbalka hadhowda soo bixi lahaa inaan waxyeelayno oo soo bixidoodii iyo muxuu ahay sheegeen brosiskuuga uu wax ka qaldamo marka waxaan cabirnaa xilliga u dhiman ma la saari karayaa ama lama saari karaya ayaan cabirnaa marka waxay is waxbaaxday xilligaa in la saari karin oo ilmahani weli ilka aana samaysna ay sugina eeta marka waxaan ku yidhi ilkaan waa la dabeynayaa xanuun badanna way ku hayeen xanuunka yarna dhuuxa laga baktin sidoodii gumadoodii ugu jirjirayaan marka ee gaadho sanad iyo bilomiya wax sidaas ugu harsanayd marka laga soo wareegto iikan markaasaa laga gurayaa waxaa la socday marka
ilmaha yar oday awowu u ah oo wiilka muxuu ahaayshay aabiis ayaa la socday. Gabadhii way qaadatay oo hooyada ahayd laakiin odaygii ayaan warkaas soo mari waa wuu ka dhaadhici waa. Marka waxa dhacday marka odaygii wuxuu yidhi maya ka saar buu yidhi innaga wadana gabadhan dhib badan bay ku qabtaa xanuun waxba kama cunto adeer oo aan ku duciyay ka saar maya kama saaray baan kuri. Wixii noqotay marka odaygii in uu kaxeeyey meel kale uu geeyey oo dhaqan inay ahayd baan u malaynayaa gabadhii intiiba laga wada guray muddaa kasoo wareegatay waan iska ilaabaan oo sheekada iyaga ii sheegi doonee iyadii marka gabadhii xilligii ilkii usoo bixi lahaa la gaadhay oo ciridkiina uu maran yahay xabad aanan lahayn waqtigeenana la gaadhay. Marka taas marka waxay ku cadaynaysaa marka in muxuu aha iisha yaan problemkii oo decisionka odayga uu qaatay oo muxuu aha iisha yaan dhibaatadaas gabadha ku keentay. Waxaa dhexaysaa odayaasha dadkii hore inta badan waxyaabaha artificial iyo waxa marka laga sheekeeyo hadda waan ku dhib qabnaayo waxa keena wiilashoodiiyaa keenaayo waa lagu sabaaday aabo ilkalaanta sidaa maankan. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.